inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warbaahinta iyo wacyigelinta gacanta ha taagan. Yaa diiday cid diiday meesha taa waaye cidkaa muslim ay lix iyo konton ee mudan cabdiraxmaan caadi cabdi waxa uu cunay afar iyo konton adiidana ma jirin halxuna waa kaa muslim dubiyona ma cudayn sidaasay ugu asxeen xilalkii ugu magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Ogaag daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warbaahinta Soomaaliland cabdiraxmaan cali mataan oo maanta mudanayaasha golaha wakiilada ansixiyeen. Mudane wasiir, waa kugu soo dhawayna telefishinka CBA. Golahaasaa ka hortimi, golana waa ku ansixiyeen, bal dareenkaa ka war. Dareenkaygu waa dareen ay muwaadin oo ah Soomaaliland maanta ina soo hor fadhiisto golihii shacabka baarlamaankii Soomaaliland oo ay ansixiyaan si aqlabiyada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka hore madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii magacaabay xilka wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Waxaan leeyahay aniguna insha allaahu kalsoonidan madaxweynuhu siiyey nin ka soo baxa oo ummadda u shaqeeya inaan noqdo. Waddankeennu waa waddan yar oo xagga da'da marka la eego wax badan in loo qabtona u baahan. Insha allah waxaan rajaynayaa muxaafid iyo mucaaridba inaynu dalka waxu wada qabanno mashaariicdii badan baan ka hirgeliyey oo biyaha leh oo masaajidada leh oo iskuullada leh waa ka hirgeliyey oo gobolka Sanaag. Maantana kama hawlgabina, waxaan doonayaa sidaan markii horeba ugu shaqeyn jiray inaan ugu shaqeeyo. Haddana waa wadaa in wax khayriya ah oo masaajido iyo malcaamado wixii horumarina ummadda meel kastaba ha joogta aan u qaban karo diyaar baan u ahay.